kulanti wanaagsan daawadayaal waa mar kale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxa ugu waaweyn dalalka bariga dhexe oo laga baqayo in uu ka dhaco kacdoonkii ugu weynaa marka laga baxo xanuunka coronavirus daraasaad cusub ayaa arrintaasi tibaaxaysa Mareykanka ayaa isaguna markii ugu horeysay in dhaweeto waxa uu qirtay inuu dad shacab ku laayay weerarada uu ka geysto dalka Soomaaliya dalka Kuwait oo dunida caalamka islaam u diray baaqi ugu adka abid iyo go'aamo ay soo saareen iyadoo dhibaato xooggan ay muslimiintu dunida la kulmayaan qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan dad badan ayaa isku sumoobay dalka Iran ayagoo doonaya inay iska daweeyaan xanuunka coronavirus ee faafaha daran Haftar wuxuu ku dhawaaqay inuu dawlad dhisanayo isagoo sheegay inuu gabi ahaanba uu ka soo horjeedo qodobadii heshiisyadii hore ee qaramada midoobay qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda sidoo kale daawadayaal qodobo waaweyn oo ay ka mid yihiin magaalada Istanbul ee dalka Turkiga oo lagu arkay wax samada maraya iyo wararkii ugu dambeeyay daawadaasha qiimaha leh baad ku maqli doontaan waa 28 bishii Abriil waa 2020 waa maalmo saalisa oo markale barnaamijkeena falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda qaybtan waa qaybtii koobaad daawadaasha qiimaha leh aan ku bilaabay markaan aan ku horeysiiyay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa diiday inuu qaadayo mas'uuliyadda haddii dadka Mareykanku ay isticmaalaan sunta gacmaha la marsado ee la iskaga nadiifiyo germska disinfectantska la yiraahdo haddii ay dadka qaarkood isticmaalayaan arrintan ayaa waxay timid kadib markii gobolladii ugu badnaa ay ka caawudeen boqolaal wicitaana oo dadka qaarkood ay ku doonayaan inay xog dheeraad ah kaga helaan arrintan uu madaxweynuhu goor hore u jeediyay oo ku saabsaneed in ay arrintaasi ay dawo tahay haddii la isku duro madaxweyne Donald Trump oo xalay ka hadlayay faafka hore aqalka cad ee dalka Mareykanka ayaa yiri ma garanayo sababta ay dadku u buux dhaafiyeen wicitaanada gobolada qaarkood gaar ahaan gobolada Michigan iyo Maryland oo iyagu cabashadii ugu weyn ee gudoomiyashoodu ay soo dirayaan waxa uu yiri arrintaas waxa iga ahayd ayuu ku deys oo dadka ayaan ku deeyay ayuu yiri ama aqligooda ku deeyay ayuu laakiin igama ahayn in la isticmaalo ayuu yiri dawadaasi madaxweynaha ayaa ilaahay hadeerto aan hadalkiisaas raaligelin ka bixin dadka xanuunka la ildaran ayaa waxa la sheegay inay wicitaanka gobolada Michigan baraha lagu leeyahay ay ku leeyihiin goor adeega lambarka degdega aad u soo wacayaan gobolada Michigan iyo Maryland oo ay warsanayaan haddii dawadaas la isku duro waxa dhici karaya iyo inay xanuunka COVID-19 oo la xanuunsanayaan ay wax ka tarayso Mr. Trump ayaa yiri dadku markiiba arrinta ma garanayo waxa ay markiiba sida degdeg ah ugu qaateen ama ay markiiba u qaateen ma qiyaasi karo ayuu yiri sidaas ma garan karo ayuu yiri waxa arrintan ay markiiba u fiday ama markiiba cid fadisay anigu idinka oo wariyaashiina ayaan eegay dareenkiina ayuu yiri bal waxa aad kaga dareen celisaan ama aad dabcan aan ku deeyay ayuu yiri madaxweynuhu kolka aan weydiinay arrintaas laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa waxa hadalkii uu arrintan xanuunka dawadan in loo isticmaali karo suntan gacmaha la marsado uu kaga kaftoomay laba jumladood taasoo dadka qaarkood ay ku tilmaameen in ay ku dhowdahay ilaa iyo konton eray ama xarfood taasoo ah waxaan qofku ku qaldami karin oo hadal kooban uusan hayn wuxuu yiri waxaan arkay in dawada sunta gacmaha la marsado ee disinfectantska la yiraahdo ama sanitizerska afka qalaad labadaas baa lagu dhahaa ayuu yiri sunta waa sunta germska suulisa ayuu yiri in ay markiiba banaanka u soo tuurayso hal daqiiqo gudahood ayuu yiri marka la mariyo gacmaha oo kale ayuu yiri wuxuu yiri hadda waa hal daqiiqo haddana buu ku celiyay madaxweynaha marka u muuqdo inuu adkeenayo jumladii hore uu dhameeyay Mr. Trump wuxuu kaloo yiri sida daraadeed waxaa jirta ayuu yiri ama wuxuu yiri iyo in ay jirto ayuu yiri wado kale oo aynu taa isugu day karno oo ah inaynu gudaha gelino oo isku mudno si ay u soo nadiifiso ayuu yiri gudaha waxa ku jira oo uu la jeedo macnaha in la isku duro oo la isku mudo in gudaha lagu mudo kadib si ay u gasho gudaha jirka oo sida ay banaanka u nadiifisay soo nadiifiso arrintan waxa ka dhashay cara aad u weyn oo dad badan oo dhaqaatiir arrintaas ka hadlay dhaqaatiirta iyo bahda caafimaadka ayaa ku tilmaamay hadalka madaxweynaha mid aan macquul ahayn dad badan oo uu hayo ama aan cilmi badan lahayn ay ku katoomi karaan ayadoo taas ay madaxda aqalka cad ee madaxweynaha iyo maamulkiisu ay dadifeenayeen ayaa waxay haatan u muuqataa in dad badan ay taa qaateen oo ay haatan warsanayaan goboladooda iyo goobaha caafimaadka dadweynaha inay soo wacayaan inay dawada isticmaali karaan waxtarkeeda warsanayaan dhanka kalena madaxweynaha ayaa waxa uu ka jawaabay markii ugu horeysay suurtagalnimo in doorashada dalka Mareykanka uu dib u dhigayo waxaana uu arrintaas ku gacan sayray gabi ahaanba inuu asagu qorshe noocaas uu wado wuxuu yiri waligay kama fakirin arrintaas inaan bedelo waqtiga doorashada ayuu yiri sababtee ayaanu bedelayaa sida u sameeynaya ayuu madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Mareykanka Joe Biden oo asagu la loolami doona Mr. Trump bisha November ayaa waxa uu
toddobaadkii hore uu tibaaxay in laga yaabay in Trump uu isku dayo inuu doorashada dib u dhigo si laakiin waxa uu Trump yiri aynu isku aragno sanduuqa iyo goobaha doorashooyinka laakiin sida ku cad ama ay sheegeen dadka ku taqaqusay aqoonta dastuurka dalka Mareykanka waxay sheegayaan in haddii doorashada wax laga bedelayo waqtigeeda taag ay sameyn karaan oo kaliya aqalka Congress-ka ee dalka Mareykanka halkan nagala socotaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn iyo dunida wararkii ugu dambeeyay dunida daawashayna qiimaha leh ayaan idin hayaa intaynan ka bixin wararka dalka Mareykanka la xiriira ayaa markii ugu horeysay muddo haatan ku dhow 2 sanadood Mareykanka wuxuu markii labaad qirtay in weerar uu geystay oo ka fuliyay koonfurta dalka Soomaaliya in ay ku dileen dad shicib ah oo wax galabsan ayadoo eedeymo ay inta badan ka soo baxayeen qoysas sheegay inay dhibanayaal u yihiin diyaaradahan ciidawadin ee Mareykanka ee doonaya inay baacsadaan ururka al-shabaab iyo madaxdiisa ay marar badan dhibaato u geystaan dadka shicibka ama rayidka ee ku dhaqan haw badnaado gobolada koonfurta gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale ee Jubbooyinka ayaa haatan waxa madaxa ciidanka qalabka sida dalka Mareykanka qaaradda Afrika u qaabsan General Stephen Townsend waxa uu qiray in ay dhacday khalad weyn oo ku tilmaamay mid ay ka bixinayaan raaligelin waxa uu yiri anagoo si weyn oo la soconna isla markaana u raacayna ayuu yiri dhamaan qaanuunada ah in laga joogsado ama laga fogaado ama laga faagto in dadka shacabka wax la yeelo oo mar walba aanu doonayno inaanu la kulano wixii aanu filanay oo ahaa in aanu ka faagano inaan dhibaato gaarsiino dadka haddana saasay tahay waxaanu qiradan ayuu khalad aanu sameynay ayuu General Stephen oo war qoraal soo saaray markaan warfadiyeenada la hadlayay oo saldhigga Africom markaas ka hadlayay wuxuu yiri February 2019 sanadkii hore waxa dhacay ayuu weerar ka dhacay Kunja Barrow 23 bishii February 23 ayuu yiri wuxuu ka dhacay Kunja Barrow waxaana taasi ay dhalisay ayuu yiri in laba qof oo rayida ay dhintaan saddex kalena oo rayida oo agagaarka meesha taagnaana ay ku dhaawacmaan halka waxaanu se ku dilay ayuu yiri laba kamid ah hogaamiyaashii ururka al-qaacida xiriirka la leh ee al-shabaab oo aanu doonanay wuxuu yiri arintaas aad baan uga xunnahay waxaanu mar walba u haynaa wid xushmadda ugu sarreysa saaxiibadeeda Soomaaliya waxaanan aad iyo aad uga tanqaranaa ayuu yiri khaladkaas dhacay ayuu yiri General Townsend dalka Mareykanka ayaa sidan oo kale 2018 mar sheegtay ama qirtay in weerar ka dhacay deegaanka la yiraahdo Ceelbuur ee dalka Soomaaliya ay ku dileen laba qof oo rayda sixta noqotay waxa uu sheegay in haatan ay waxa ka dambeeyay ciidamada iyo qalabka ku hogaaminayaba lagu amray oo amar lagu siiyay inay yareeyaan khasaaraha shicibka iyo inay hubiyaan ayagoo mar walba la shaqeynaya ilaha iyo waliba warwareynta ciidanka qalabka sida Soomaaliya oo wili mar walba waa ku anagu aan garab taaganahay ciidanka Soomaaliya ayuu sheegay inay ka taageerayaan dawladda Soomaaliya si cageediisa ku taagnaa lahayd oo Mareykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyay oo dhan ku goodinayay in uu tobanjibaari doono weerarada uu la beegsanaya ururka al-shabaab ayagoo sheegay in gaari kasta oo dhaqaaqa oo al-shabaab ay leeyihiin ay dul ordi doonto diyaarad aan ciidamadina Dronisk taasoo ay sheegeen inay u adeegsan doonaan ciribtirka waxay ku tilmaameen urur al-qaacida cilaaqaad leh halka nagala socdaan daawadayaal wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan qodobo warbixino waaweyn ayaa daawasha qiimaha leh inoo haya oo markaasi ku saabsan adduunka oo dhan meel walba wixii cusub ee ka jira ee madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa sheegay in dalka Mareykanka ay u dirayaan goordhow diyaarad laga abaabulayo garoonka diyaaradaha Istanbul taasoo 8,000 oo shay oo qalabka la iskaga difaaco xanuunka ga loo yaqaano iyo waliba waxa BBE ga loo yaqaano oo ah qalabka ay xidhaan dadka bahda caafimaadka ee dadka xanuunsanaya la falgalaya sidoo kalena ay xambaarsan tahay diyaaradaasi qalab kale oo muhiim wuxuu yiri dalalkii waaweynaa ee horumaray ee adduunka ugu horeeyay dhinaca dhaqaalaha iyo qalabka waxay Turkiga weydiisanayaan taageero mar walbana Turkigu wuxuu muujinayaa hogaanimo sida daraadeed horay waxa uu Turkigu u taageeray dalal waaweyn ayuu yiri kasoo bilow dalalka Balkans ayuu yiri bariga Yurub bartamaha Yurub ayuu yiri Britain gaarsiin wada qaaradda Afrika Turkigu waxa uu hormuud mar walba ka noqonayaa ayuu yiri in uu caawiyo dunida isla markaana uu muujiyo xilka ka saaran haatan waxa diyaarad sida ayuu yiri N95 maskiska loo yaqaano oo ay ku jiraan kuwa afka lagu xidho suudka la gashado isku jooga la gashado dawooyinkan hadeerta tanaam laha la isku muday disinfectantska oo kale ama suntan gacmaha lagu marsado oo kale iyo wuxuu yiri qalab kale oo noocaas waxa qaadi doonta diyaarad military taasoo geed doonta ayuu dalka Mareykanka saacadaha soo socda madaxweyne Recep Tayyip Erdogan waxa uu sheegay in dawladda goor hore uu sheegay in dawladda Mareykanka arintan iyadoo ay ka iibsatay oo ay lacag soo dirtay
madaxweynaha waxa uu sidoo kale sheegay in la sameeyo doono ayuu yidhi bandow cusub oo dalkoo dhan la geli doono iyadoo kaasoo ka bilaaban doona bisha May oona socod doona ilaa iyo 31 May wuxuuna sheegay in ciidul fidriga xataa la yareeyo doono ayuu dhaqaaqa bandowguna uu sii socod doono si looga hortago soo dhicitaanka xanuunka ee dalka Turkiga ku soo badanaya madaxweyne Recep Tayyip Erdogan sidoo kale wuxuu ku amray dawladda iyo wasaaradda caafimaadkaba in ay kor u qaado ayuu yidhi baaritaanka dadka marka ay noqoto in xanuunka dadka laga baaro ama la hubiyo dadku inay xanuunkaas qabaan ama ay markaas la ildaran yihiin si loo hubiyo badqabkooda ayuu sheegay halka nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dalka Sweden oo isagu kamid ah dalalka aan haba yaraatay wax talaabooyin adaga ka qaadin kolka ay timaado xakamaynta dadka iyo xayiraada adduunku dalka saareen ayaa safiirkooda u fadhiya dalka Mareykanka wuxuu markii horeysay ka hadla xaaladda dalkaas halka ay marayso iyadoo dalkaas warbaahintiisuna ay kooban tahay ayaa waxa uu markii ugu horeysay la hadlayay wargeyska la yiraahdo ama idaacadda la dhaho NPR ee dalka Mareykanka National Public Radio la yiraahdo ayuu u sheegay ninka la yiraahdo Karin Ulrich in 30% dadka ku dhaqan magaalada Stockholm ay haatan gaadheen wuxuu ku sifeeyay heerka isdifaacidda oo uu sheegay dadkaas intii isku neefsan karayeen inay isku neefsadeen oo xanuunka ku dhacay dad badan si adraadeedna ay keentay in haatan iyo wixii loo gaadho ayuu horaanta toddobaadka u soo horeeya bisha May gabi ahaanba dalka uu gaari doono tiro aad u fiican oo ah in dadku ayagu ay markaasi istalaaleen oo sheegay xanuunka marka dadka oo dhan uu ku wada dhaco ama hawada uu si wacan u wada galo dadku soo wada galaan waxay noqonayaan ayuu yiri dad xanuunku ku dhacay oo markaasi ama ka bogsooday ama ka ladnaaday ama u dhintay iyo dad ayuu yiri xanuunku uu iska daafacay oo ayaga uu ku dhici waayay maadaama laga yaabo in dad dhowr jeer aad la kulantay dad xanuunka qabo oo Ilaahay ka badbaadiyay laakiin isagu wuxuu leeyahay arintu waxa ay ku saabsan tahay ayuu yiri waxa la gaaray buu heerka istifaacidda ee caafimaadka bisha damana waxa uu sheegay in dalka oo dhan uu kiisasku hoos u dhacaya dalkaas haba yaraatee talaabooyin ay dalalka dariska qaadeen oo dhan muusan qaadin weena yareeyay isdhigbi ahaanba inuu cadaadis dadka saaro ama uu ka hortago xanuunka waxaase la sheegayaa in dalkaasi aan si wacan looga diiwaan gelin dadka xanuunka u hayo aadna aan loola tacaalin warar horfar media ka helayso dad Soomaali ah ku dhaqan magaalooyinka kala duwan ee dalka Sweden ayaa sheegaya in dad badan oo Soomaali xanuunkaasi uu ku dhacay sidoo kalena dad badan ay ka raysteen qaarkoodna ay u dhinteen halkan nagala socotaan daawadeel wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda qaybta labaad ee wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda